بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لهن تنبى ملك الصدا فهد دون إذا نجد إنسان كونا صدا وذا ورك عالم كويد كذا إيمان إياه حرام ترد حتى فيك عالم كلسن إما جالا دل لندن ورك أنا واحد صوت شيء دين إياه عبد الله حسين ماريا ورك أنا دين هيدا أنا واحد جود أمي صوم أو ورك صوت سرت قفر يده وإيش الله كود شيران وده كيلومتر فور إما جالا دمقدش يورك الشباب والله ورجل دك ما دم هداي أقبل كشبل هذا نحى iyo cudurka shubanbiyoodka oo ku dhacay ku dhowaad caruur aada iyo aada tiradooda lagu qiyaasay toban islamarkaana sagaal ka mid a ay u geeriyoodeen degmada jallaqsi ee iyadu ka tirsan gobolka hiiraan wararka caalamkana waxa ugu dooroon qarax ka dhacay dalka turkiga oo ay ku dhinteen saddex iyo toban askari afartan iyo siddeed kalena ku dhaawacmeen dowladda shiinaha oo qabatay markab amaba waxaa loo yaqaan saben oo ah afka soomaaliga gogis laga leeyahay dalka mareykanka iyo magaalada london oo allah unaxariistay inan yaroo dhalinyar oo soomaaliyeed lagu aasay shalayto xaafada harrow ee dhacda galbeedka magaalada london inankan oo lagu dilay wiig ka hor magaalada london xaafadda south harrow ayay isugu soo baxeen idilahaan soomaalida degani magaalada london iyo daafaheed ah inankan oo gacan ka xaqdaran ku dishay ayaa lagu aasay qabuuraha biner ee ku yaal galbeedka magaalada london ee caasimadan wadanka ingiriiska intaas waa warkiia kooban haatana isaga fidsan amisom oo inta badan aalaaba iska disha dadka soomaalida ah iyadoona aysan jirin cid ama dowlad kala xisaabtanta haddii ay xabad ku dilaan iyo hadii ay gawaare ku dilaan ayaa shalay duhorkii haweeney soomaaliyeed oo danyar ah ku jiray bartamaha magaalada muqdisho agagaarka xaafada laydha ama wadada layidhaah kilometr for ciidamada amisom ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaan dhacdadaas la xihiidha iyagoo kaashanaya saraakiisha dowlada soomaaliya hase ahaatee wakiilka midooda africa ee soomaaliya u fadhiyay ambasador francis madeira ayaa si weyn uga tacsiyiyey arintaas dhanka kalena ururka al-shabaab ayaa la wareegay degmada mahadai ee gobolka shabeelada dhexe xalay sakdi dhexe markii ciidamada dowlada soomaaliya ay iyagu banaanka uga baxeen oo y ciidamada al-shabaab oo aan cidi iska caabina ay si nabadgeleela ula wareegeen degmada mahadai ee ka tirsan gobolka shabeelada dhexe magaalada jarlakxina cudurka shubambiyoodka ayaa ku dhacay amaba fara baan ku haya dadka degaankaas iyadoo hadda la sheegaya in afar iyo labaatankii saa ay u dambeeyey sagaal qof oo kamid ahi dadka degan magaalada jarlasi oo caruuri ay u dhinteen cudurkaas maamulka degmada jallaksi ee gobolka hiiran ayaa sheegay in caruur ka badan conton ay hadda xanuunka la ildaran yihiin iminkana wararkii caalamka qarax ayaa ka dhacay dalka turkiga qaraxaasoo ay ku dhinteen saddex iyo toban askari afartan iyo siddeed kalena ku dhaawacmeen ilaa io hadda wakaalada wararka ee wadankaa turkigu wax faahfaahina kama ay bixin qaraxaas sa yeeshee waxa ay sheegtay in askarta loo adeegsaday gaari walaxaa qarxa laga soo buxiyey gaarigaas oo laga horgeeyey baa layidhi bas ay ku socdaalayeen askartaasi halkaasoo saddex iyo toban ka mid a askartaasina ay ku qudhwaayeen afartan iyo isteed kalena ku dhaawacmeen waddanka shiinaha ayaa qabtay samriyn ama baguds laga leeyahay wadanka maraykanka ah iyadoo ay arrintani daba taal baa layidhi shiinaha oo ka caraysan madaxweynaha cusub ee majaraha talada wadanka la wareegi doona labaatanka bisha january ee labada kun iyo toddobiya tobanka donald trump oo isagu dhowaan u carab laalaadiyamaba dabacsanaan u muujiyey waddanka taiwan oo dowladda chinuhu ay u aragtay inuu iyada ka tirsan yahay hase ha ahaatee wax wara oo ka soo baxay wadanka china oo ku saabsan qabashada samarinkaas ay qabatay ma ay jiraan walow dowladda maraykanku ay ku ay ku walow dowlada maraykanku ay iyadu sheegtay in markabkaasi uu ahaa mid cilmi baaris sins ah u joogay badda south china intaasi waa warkii oo ka imanayay xarunta dhexe ee t v-ga caalamiga ee calson inta aynu dib ugu kulmi doonno wararkan iyo qaar kale oo tiro badan o aad ku maqli doontaan qeybaha yaga dambe ee wararka waan idinla socodsiinaya anigo cabdilahi xuseen maariya waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu idin lahantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawaneysaan